gobonimada inaka qaadanay, laakiin reer Soomaaliland reer reer laga ilaalin maayo. Hooyo nabadda dhex martay wax qaadasho inay dadku wax ku qaataan oo ciddii dhibaato wada ay u aragto dad jabtan oo isku duuban oo meelka soo wada jeeda. Waana ku hambalyeynayaa wufuudda aan reerka ahayn ee beeraha kala ah ee ka soo qayb gashay xidhitaankii shirka. Waxaana leeyahay insha allahu faallada ka bixin doonaa tu wanaagsan bay noqon doontaa. Cidda reer Soomaaliland isu dhowina waxaan jecelahay inay shirkaas oo kale qabsato, oo annaguna aanu ku hambalyeynaha dhowto. Haddaanu anagu tusaale u noqono Soomaaliland, waa ilata indeena lagaga daydo oo nalagu raaca arrinkaa. Waayo nabadgelyada ay ku jirtaa, arrinku nabadgelyadu ku jiraa. Waxaanay nabadgelyada Soomaaliland reeda kuma xidhna geebiyay naba waynugu wada xidhanta intii maabka soo dhex gashaaba. Hadday dabadda joogta, hadday qurbaha joogaanna, ummadoodun bay waxaa la qabaa. Waxaan leeyahay dadii u faatixada halaynoo maro in nabadaasi Ilaahay inuu adkeeyo oo aan wax dhibaato oo dambe dalkeenna ka dhicin. Ciddii inagu soo duushana inay meel uga soo wada jeedno ayaan anugu idin faraya. Ummadda Islaamkana in dacwooyin laynagu siiyo oo goonisu taageenna ay aqoonsadaan ayaan Ilaahay weydiinaya. Allahu akbar, Allahu ajiib. Waxaan leeyahay shirweynaha iyo tusaale cusub iyo tusaale cusub baa bixiseen dadkii soo qabanqaabiyey shirkan. Waxaan leeyahay Ilaahay waxsan iyagana ha tuso oo ha siiyo, ubadkoodana Allah uga hagaajiyo. Wixii cudurey jirana Allah inaga qaado. Baarkan corona virus horta aan adeegsanno, ilaan aafaad waxaa jira aad mar cadowga u adeegsato. Ilaahay inagaayo intii adeegsata haddayn doonno aan diranno dadka horba. Ilaan diinta Islaamka ka qaab waa wax dirtay. Wixii Islaamka Allah ka hayo. Wixii cadowga Allah u geeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Why you hate?